guddida gurmadka fatahaadda heegaale ayaa sameeyey xisaab celintii soo gaadhay intii ay ku guda jireen howlaha fatahaadda heegaale munaasabad ballaaran oo ka dhacday hoolka shirarka ee hutareysa magaalada buuhoodle ayna ka soo qayb galeen cuqaasha waxgaraadka culimada maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada buuhoodle waa kuwan iyagoo ka hadlaya qarashaadkii soo gaadhay waxaa ugu horreyntii halka ka hadlay guddoomiyaha guddida iyo khasnajiga 108,967.3 waxaan idinku idhi 108,967.3 lacagta qarash ahaan ama ha ahaata qarashkii iyo waxa weeye wixii aan ugu gurmanay meesha ama wixii aanu geynay aanu ahaatee waxaa naga baxay 5,026.7 waa qarashaadka naga baxay 103,446.6 ayaa hadhay shaqaynayay tiimamkii shaqaynayay markay sagaalka subaxnimo shaqada bilaabaan waa loogu afurkaa ku soo gelayay xilliyada qaar oo guryahooda ku seegayay waxaanu u direynay markaa waanu sameynaynay afur tiimamka aanu alaabta u dhiibnay heegaa la geeya waxaanu siinaynay maadaama ay waqtigoodii iyo muxuu ahaa naftoodiiba bixiyeen wixii ay ku qadaynaya xilliga ay maqan yihiin masaariiftooda $107 bay intii aydhi weeyey bay isku noqotay wixii guddida shaqaynaysay masaariif ugu baxay waxaa ku xiga ama tiimamka kale la shaqaynayayba waxaa ku xiga xamaalo aanu bixinay sida halka idinka muuqata raashinka heegaale loo raray iyo adhigii shaxda laga raray isaguna wuxuu isku noqday marka la isku daro $108 waxaa jira raashin qudaar iyo wiciyad waa dhig joojintii ugu horreysay ee maalinkii saddexaad aanu geyno qaylanaantii ugu horreysay aanu geyno ah iyaduna waxay noqotay $3,100 ayay noqotay waxaanan akhriyay dhammaantood risiidhadoodii waa kuwa dhammaantood risiidhadoodii waa kuwa si fiican u sawira si fiicanna u arka waraaqaha waaweyn iyo kuwa yaryarba qarashkaa baxay risiidhadoodii weeye si fiican baad u aragtaa ma rajaynayaa waxaa ugu hooseeya garoonka ciidka lacag baanu ka warunay aan arki doono liiska inoogu jirta garoonka markaa waxaa jiifay biyo waxaan u baahnay markaa maadaama aanu lacag ka rabno oo xoolo ka rabno inaanu anagu aanu biyaha ka gurino oo aanu ciid ku shubno lacagtaa $107 ayaa is iyadana nagaga baxday totalku wataa waa intaan idin sheegay 5,526.6 weeye halkaas intaas waa qarashkii waa wixii baxay rasiiradoodu waa kuwa wax ka qabayaayna ma jiraan sida gaarka aan doonayna inaan ugu mahad celinno ee lacagaha noo soo diray shirkadda Telesom kheyralaha siiyo Caraweyn Foundation kheyralaha siiyo waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa oo halkan ku qoran jaaliyada kala duwan oo reer guudahooda iyo Soomaaliba leh sida Sweden Australia Norway kheyralaha siiyo iyagana waan u mahad celinaynaa Canada Maraykanka Europe dhammaan dad reer guudahooda iyo dad kale oo Soomaaliyeedba lacagahaas ay ka soo direen muxuu ahaa kaashka liiska ku jira insha allahu tacaala waana soo dhigaynaa liiskan aad arkaysaana waa liiskii golaha fatahaadda heegaale weeyaan dadkii muxuu ahaa iska qoray iyo wixii kale aan ku darayba waxaan markhaati ka nahay inaad gudateen si wacan u soo bandhigteen ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro abaalka maalinta qiyaame aad baahantihiin hay-addan Caruurin Foundation waa dad isku tegay oo gudo iyo dabadba leh oo maaragtay waxyaalo aad u fara badan ka fulisay deegaamada gobolka Cayn haddana sanadkan gudihiisa fulinaysa 12 mashruuc soo gaadhay dhibaato culus baa soo gaadhay cidii kale ee aan wax soo waday ama ka gaabisayna waxaan leenahay baahidaas hantida loo soo bandhigay iyo dhibka meesha ka dhacay isma lehe cid kastaaba inay wixii ay kusoo dari kartay awooddo inay kusoo darto waan ka codsanaynaa dhaqaalahaana waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala shifo iyo khayr allaha uga dhigo ciddii ay gaadho reer heegaale ehel muslina oo u soo gurmaday oo dal iyo dabadba ah ayay heleen gurmad sharaf leh oo aad iyo aad ikhlaasnimo ku jirto ayay heleen
intii uu soo gurmatayna waa loo mahadcelinaya. Weeye, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muuqanaysa ammaanadooda, waxaa muuqanaysa kartidooda. Waxaanu leenahay ha kala furfuranine wax badan baayna ka qabiyeeh sidii waxayna ka qabyada ahaayo dhan aynu dhammaystiri lahayn halkaa ka sii wada salaam. Waxaan uga mahadcelinayaa iyagana baahda saxaafadda oo mar kasta runtii la garab taagnayd oo hiil iyo hooba nala garab taagnayd oo xilligooda iyo waqtigoodaba gelinayay. Waxaa la odhan karayaa iyaga kowka ah waxaan maanta u qabsoomay dadka reer Heegaale. Mar labaad aan leeyahay oo aan iyadana ballan qaadi doonaa waxaas macaawaan halka ku soo bandhignay in lagu qabto wax dadka iyo deegaanka u anfaca ayaan iyadana ballan qaadi doonaa. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad baana ilmaami karin dadkii quruxda badnaa weliba dadka ku dhaqan xaafadaha magaaladan Buuhoole oo dadku u yaqaanaan ama laga aaminsan yahay inay dad hororiin oo isnecew oo isxunay yihiin. Runtii sidii sharafta badnayd ee quruxda badnayd ee markii aan u tagno qof walba wuxuu awoodayay hablaha waxayna siiyeen dharkii ay caruurtooda ugu talagaleen ay ku iibsiin lahaayeen wallaahi. Lacagta 50,000 ee jarjarka ah ee baxday ma aha kharashaad loo isticmaalay waxa loo yaqaano shaqadii lahayay, laakiin inteeda badani waxa ay tahay waxaanu ku gargaarnay oo amarta response ama jawaab degdeg ah kaga bixinay dhibaatadii dadka barakacayaasha ah ay qabeen markii arintaas ay dhacday oo ay gaareen xisaabteeduna barajada kalka ayaa leey ka muuqan doonta insha Allah ta'ala. Mar labaad mar saddexaad aan mahadcelin doonaa dadkii qaraanka nagala qayb qaatay, shirkadihii ganacsiga ka qayb qaatay, siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo maamuladii gaarka ahaa ee shaqsiyaadkii ka qayb qaatay. Waxaa shahaadooyin sharafkaas ay ka turjumi doonaan aan bixin doonaa dhowr qof ugu mudan ee dhaqaalaha sida gaarka u bixiyay iyo shirkadaha iyo ururada. Waxaan markaa iyadana aan isla meel dhignay in aan gudidayadani lacagta intaa leeg ee aan soo ururnay oo annagoo dadka aan wax ka doonaynin wajigayaga aan u dhigannay in ay lacagtaasi soo ururto. Waxaan go'aansanay in aan lacagta gacanta ku hayno in ilaa iyo shilka meel u dambeeya meesha uu ku baxayo gudi 19 xubnooda baan markii hore ahayd, gudi 6 xubnooda baan hadda u qorsheynay. Xaafadda Cabdikhaalib Ramadaani maxaa Cali Bile ma soo koobi karaa dhammaan baha saxaafaddu si aad iyo aada oo dhow noola shaqeeyeen gaar baan ugu mahadcelinayaa. Cabdikhaalib Ramadaani warbaahinta Daljir Buuhoole. Maalgelinta bankiga Islaam. Bankiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka. Waxa uuna bankigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bankigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.